madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xog waran u siiyay warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo madaxweynuhu si gaar ah u dul istaagay shaqaaqo deegaanka Fadhigaab oo galbeedka gobolka Sanaaga ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka ku wada dhaqan waxaana madaxweynuhu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida isla markaana ay u hoggaansamaan awaamirta nabadgelyada iyo deegaanka xoojintiisa amniga lagu xoojinayo saaka waxa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Fadhigaab aad iyo aad baan u xumahay ummaduna way ka naxday gobolkaas Sanaag xeelafoon gaar ahaan muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xaliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo waa lagu xaliyey muddo dheer iyo waqti badan iyo daal badan ayay Soomaaliland oo dhan u gashay in arrintaa xal waara la gaaro waana la isla afgartay nasiib darro taasaa ka dhacdayna laba firay waa u ducaynana ceelaf weyn iyo jiidada ka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo guud ahaan waa ugu ducaynayna waxaan leeyahay dagaalka la joojiyo bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuyna siiyey nabadna waa ina siiyey maanta col kale oo cudurina waa ina hayaa inu ka baqayno adduunku dhan hayaa maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa maaha maalintii xabad iskula bilaabi lahaa waxa garadka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay qorshayaasha xukuumaddiisu ay waddo ee lagula tacaalayo lagagana hortagayo xanuunka coronavirus COVID-19 cudurkan maanta adduunka gelgelay COVID-19 ilaahay maada ka gadhaydo weli waa sahlanahay dalkeena cudurka waa lagu arkay waa lagu hayaa kaysas dhowra ilaahumba aynu barayaan inuu naga badbaadiyo inagu maanta ma oran karo dadka waynu xidhaynaa oo guryahanu ku xidhaynaa ma oran karo waayo duruufteennu ee nooma ogola seenu yarayna dhibaatada waxaanu ku yarayn karaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta intii suurtagalaba in la kala fogaado laba waxa kale la inoogu daray waa faraxada waaba sunne waa luqluqasho waa sunne shan goor baa ilaahay inay maalintii san kana biyaha ku shuba luqluqda farxasha shan kale aan ku dara ama toban kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay sameeyeen sanduuq dhaqaale oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus COVID-19 lacagtii ugu horreysay oo dhan $3 milyan ay ku shubeen waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay gacan dhaqaale ka geystaan tallaabooyinka xukuumaddu ay kaga gaashaamanayso sidii ay bulshada uga badbaadin lahayd xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 dowlad ahaan hawl baan ugu soo kordhay dhaqaale u baahan tahay dad baa xanuunsan kara isbitaalayn u baahan nahay dhaqaale baa istayaa dee khalkhalaya dan yarti waa shaqo beeraysa dhibaatooyin badan ugu soo socda waxaan go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaale loo baahayo la isugu tago dowlad iyo baacmishtar iyo ciddii kale een caawinaysa ee adduunka ah inaan u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato ilaahay baa naga fududeeyay dowladahaan $3 milyan baan ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaaricdii horumarka ahayd gunooyinkii waxaan ugu talagalaynaa dadka hawlgalaayo caafimaad wixii loo baahdo qalab waxaan ku tari karo tujaarta iyo baacmishtarka waxaanu waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmagalaan oo xoolahooda kala howlgalaan dowlad iyo shicibba in cudurka laga horto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay in xukuumaddiisa iyo guddida uu diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 marnaba aanay soo jeedin in xoog iyo ciidan lagu xidho masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto balse ay tala ku soo jeediyeen in
dadku ay ku tukadaan guryahooda si looga badbaado xanuunka kufur 19 masaajidadu waa masaajidada Ilaahay ciidan baa oo masaajid qoraha la isla taagan la xiro laakiin xaramkii waa la xiro oo la ka maqraado masaajidkii nabiga la ka maqraado waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo u badan inaguna waxaan reenahay maadaama uu xanuunku inagu jiro oo aynu hubno ururadii masaajid ka mid yahay dadku guryahooda ka tukada taa Ilaahay baa noofsahay maaha wax aanu diinta ku gafeen taana waxaan leeyahay culimadu qaybta u weyn ka qaateen si aynu dadku u badbaadinaa geesta kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay qorshayaal ay wadaan oo lagula tacaalayo sidii qaadka dalka looga joojin lahaa ama loo yareyn lahaa si xanuunkani aanu bulshada ugu faafin qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eere imurkiyaasha aynu wax isla gaadhna si laga yeelo haddaynu isku qaadno xadkeena geed ma leh bad ma leh buur ma leh meel guri ma xanibayso intaa haddii aynaan nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaarin la isku og yahay ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato waxaanu ku jiraa in nimanka baalka soo waarida meel isla dhigo marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhaasa kale inuu galeen loo joojiyo warigiiba haddaynu helo in la joojiyo iyo imika si dhibaatas loo yaraa insha allahu ilaa beritana arrintaa nimankii baalka waa la isku noqonayaa meel wacan wacan bay wax soo dhigeen qaarkood waa laada yihiin waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan isla go'aan qaadano aanan noo keenin dhibaatada aynu ku erayno kuwa inuu soo geliyo Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Caasimadda Hargeysa.